السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسر دوادة كوبعية سوفتوير ألا بعد قبرتين كورسون كلا دوان أو كلا بحاء أفكار سومالي أفكار إنجليزية كورس كان عصوب أنو بلاونا يانتي هراء لسه كانوا حنقنا لسه كي هراء تردكشن بوها لسه كانوا حنقنا لسه كي كواد عاد كبرن دون تان كويك بوك بروجرام سوفتوير عايز كم حنا كبرن دونا إنتردكشن تو دي accounting iyo waxyaalaha looga baahan yahay marka isticmaalaysa quickbook waxyaalaha looga baahan yahay inaad taqaanid marka kowaad wax lagaaga baahan yahay financial accounting inaad wax weyn aad ka taqaanid ama financial 1 financial 2 marka labada book inaad si fiican u taqaanid ama financial accounting marka accounting ka soo dhigta ama business ka ayaa aad u yaqaana labada inay sa u yaqaaniin baa u wanaagsan marka kaas taas laga baahan yahay kale laga baahan yahay in Microsoft Office ka aad wax ka taqaanid English aad ku wanaagsan tahay IT kana aad ku wanaagsan tahay afarta qodob hadda laga helo program kan si fiican ayaad ugu bagan doontaa maanta waxaan u gudbanaa inaannu introduction ka bixino accounting marka laga hadlayo waxyaalaha ugu muhiimsan ama xisaabaadka ugu muhiimsan baanu ku baran doonaa inta basic ka kadib inta basic waxa ka caawinaysa inaad programki fahantid inta aad fahantid programka si fiican kuguma adkaanayo inaad ka shaqeysid marka ugu horeysa waxa ugu muhiimsan level interview ee system aanu haga damaniga sheegi doono account equation ama select xisaabeed account ku isticmaalo ee ugu muhiimsan baan ku baran doonaa halkan oo ah asset ku inuu leeyahay liability ga loo geeyay ama equity asset ka wax loo yaqaan hantida shirkada shahantida shirkadu waxay leedahay waxay leegtahay deynta shirkada lagu leeyahay iyo dadkan owners ka ama dadkan la shirkada lacagta ay leeyihiin bay asset ka ama hantida ay shirkadaas taalo leegtahay marka waxa jira account iyo kala duwan ama account types ba kala jira shan account type kala jira oo loo kala yaqaan asset, liability, owners equity, income iyo expense shanta account haddaad fahantid quickbook waad ka adagtahay marka shantaasaan igoo faahfaahsan xagga dambe ku arki doonaa asset waa hantida shirkadu leedahay oo dhan liability waa deynta lagu leeyahay owners equity waxaa loo yaqaanaa ninkan hantilaha shirkadan leh hantida uu leeyahay isagu income waxaa loo yaqaanaa dakhliga ama faa'iidada uu faa'iido shirkadaasi expense waxaa loo yaqaanaa kharashaadka marka waxaa jira sidii loo yaqaan double entry wax kale ma aha waa debit iyo credit inaad xisaabtaada ku kala sameysid marka asset ka oo kale marka laga leeyahay wax ka kordhaa debit ka marka haddii aad aragtid xisaab debit asset debit yaala waa asset kordhay haddii aad aragtid asset credit yaalana waa asset yaraaday marka waa ka falaaraha ku kala cadeynayaan increase debit ka ee asset ku ka kordhaa decrease credit kana uu ka yaraada liability kana uu soo noqono liability ga wuxuu ka yaraada debit ka credit kana uu ka kordhaa owners equity kana uu la mid yahay marka saas saddexda account liability ga owners equity iyo income waa hal wasku hab labaduba saddexduba wax debit ka yaraada inta kana credit ka dad aragtay saddexda xisaabood oo debit ka yala wax xisaab yaraaday mina deyntii aan lay ku lahaa yaraanaysa oo deynbaas ka bixiyay macalaashaan kagu dambeeyo expenses ka iyo asset ka ayaa isku mid ah labaduba wax ka kordhaan debit ka taasi waa accounting equation inaad fahantaan aad iyo aad bay muhiimsan tahay casharkeena intaasaan kusoo gabagabeynayna anaga waqtigii ilaaliyana waxaanu ka dhiganaa casharo kooban si aan adiga kugu culusaan marka waxaan leeyahay asxaabta like share subscribe ka faa'iideysta faafiya ha ilaawina inaad faafisaan casharkeena wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.